kordhinta weerarada iska caabinta ee magaalada Khan Younis ee koonfurta marinka Gaza gaar ahaan bariga Gaza ayaa dhalisay su'aalo la xiriira sababta iyo arrimaha gacanta ka geysanaysa in iska caabintu halkaas ay ka fuliyaan weeraro guuleystay oo dhabagal ah iyo kuwa dhagara ah oo ay la beegsanayaan ciidamada Israa'iil. dood la xiriirta arrimahan qabiirka military Hatim Karim Al-Falahi ayaa sheegay in Khan Younis ay ka mid tahay goobaha ugu waaweyn ee marinka Gaza isla markaana ay leedahay dhul ballaaran ciidamada Israa'iilna ay aaminsan yihiin in magaaladaasi ay tahay goob istiraatiiji ah oo muhiim u ah kooxaha iska caabinta marka la eego awoodda iyo xeeladaha ciidan ee halkaasi ka jira. sida uu sheegay Al-Falahi, howlgalkii ay Israa'iil ka bilowday bartamihii bishii May ee loogu magac daray gaadiidka Golani waxa uu xoogga saaray laba aag oo waaweyn oo ku yaala marinka Gaza, waqooyiga iyo Khan Younis ee koonfurta. si kastaba ha ahaatee toddobaadyadii ugu dambeeyay weerarada iska caabintu waxa ay si gaar ah diiradda u saarayeen dhanka bari ee Khan Younis gaar ahaan aagga ballaaran ee Cabasaan. sababaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dabeecadda juqraafi ee Cabasaan Kabiira oo aad ugu habboon weerarada gaadmada ah, meelaha ay iska caabintu ka howlgalaan oo ka duwan dhinaca difaaca kuwa kale. waxaa jirta aragti sheegaysa in iska caabintu ay awood u leedahay inay weeraro ka fuliso aaggaasi iyadoo oo aan la jooji karin. Cabasaan Kabiira waa deegaan ku yaala bariga magaalada Khan Younis. qaar ka mid ah taariikhyahanada ayaa dadka deegaankaas ku xiriiriya qabiilka Cabas oo ka mid ahaa qabiiladii Carbeed ee ku faafay jasiiradda Carabta ka hor Islaamka. sanadkii 2023 dadka ku nool Cabasaan waxa ay ahaayeen ku dhawaad 31,500 oo qof. deegaanka Cabasaan oo dhulkiisu uu gaarayo 16 kiiloomitir oo laba jibaaran ayaa la kulmay burbur baaxad leh kadib markii Israa'iil ay weerar ku qaaday marinka Gaza iyadoo loo adeegsaday duqeymo dhanka hawada ah, madaafiic iyo weeraro dhulka ah. qabiirka military ayaa sheegay in kooxaha iska caabintu aysan si joogto ah uga howlgelin hal meel balse ay u qaybsan yihiin kooxo yaryar oo guurguura, taasi oo ka mid ah xeeladaha dagaalka iska caabinta. kooxahan ayaa si kooban ugu kala guura goobaha ay ka fulinayaan weerarada iyaga oo ku tiirsan fursadaha awoodda iyo deegaanka ay ku sugan yihiin. inkastoo ciidamada Israa'iil ay cadaadis xoog la saarayaan Khan Younis oo ay ka galayaan bariga, waqooyiga iyo koonfurta. Isniintii Saraya Al-Qudus garabka military ee Jihad al-Islam waxa ay shaaciyeen in ay burburiyeen taangiga Markava iyo cagaf nooca D9 ah oo ay lahaayeen ciidanka Israa'iil, waxayna ku burburiyeen bariga Khan Younis. waxay sheegeen in burburinta taangigaasi ay si wada jir ah u wada fuliyeen dagaalyahanadooda iyo kuwa guutada Al-Qassam garabka military ee Hamas. sidoo kale Saraya Al-Qudus waxay sheegeen in dagaalyahanadoodu ay weerareen ciidanka Israa'iil oo ku dhuuntay guri ku yaala bariga Khan Younis 28 Juun. gurigaasi waxa uu ahaa mid la geliyay miino oo lagu xoojinayay difaacyo. kooxaha gurmadka Israa'iil ayaa isku dayay inay gaaraan goobta, balse dagaalyahanadii iska caabinta ayaa si toos ah u weeraray iyagoo isticmaalaya qoryaha darandooriga u dhaca ee culus iyo RPG ama baasuuke. iyada oo xaaladdu ay halis noqotay, diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Israa'iil ayaa soo galay dagaalka iyagoo isticmaalaya rasaas culus iyo qiiq si ay u daadgureeyaan askartii dhimatay, sida ay sheegtay Saraya Al-Qudus. axadii idaacadda militariga ee Israa'iil waxay sheegtay in 30 askar iyo saraakiil isugu jirta lagu dilay marinka Gaza tan iyo markii dagaalku uu dib u bilowday 18 Maarso, kuwaas oo 21 ka mid ah ay ku dhinteen qaraxyada dhulka la dhigo. wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa isna ku waramay in 20 askari oo Israa'iiliyiin lagu dilay marinka Gaza bishii Juun oo kaliya.